دكتور علي معويس ayaa waxa umada Soomaaliyeed ugu baaqay inay qaataan talaalka looga hortagayo cudurka coronavirus gaar ahaan Omicron oo aad faafitaankiisu u badan yahay. دكتور علي معويس oo ku taqasusay cudurada guud gaar ahaan cudurada uu ku jirto oo telefishinka Soomaali Cable kula hadlay isbitaalkiisa ku yaala magaalada Nairobi gaar ahaan xaafadda Islii ayaa umada Soomaaliyeed waxa ugu baaqay inay qaataan talaalka looga hortagayo cudurka coronavirus Omicron oo halistiisu ay aad u badan tahay. Dhaqtarka ayaa waxa uu sheegay in cudurkan faafitaankiisu ay aad u badan tahay, dadka ra saameyn badan uu ku reebayo. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Caawa waxaan rabnaa halkan inaan ummadda Soomaaliyeed mar walbaaba aanan ka daalin aan u sheegno Omicron ama coronavirus. Coronavirus sidiisaba waa cudur adag oo aad u adag oo dila ah, Ilaah baa wax dila. Cudurkan coronavirus la leeyahay COVID-19 cudur lagu dheeli kara maaha, wax cayaar gala maaha. Adduunka dhibaato fara badan buu kuhayaa. Haddaad maqasho Maraykanka, Ingiriiska haddaad maqasho, Yurub haddaad maqasho, 400,000, 450,000, 900,000 iyo milyan baa la sheegayaa. Allah naga badbaadiyo annaga Soomaali haddaan nahay. Cudurkan coronavirus la leeyahay waa dhibaato badan yahay. Dhibaatadiisa haddii uu ku haleelo oonu ku dilin, Ilaah baa wax dila. Wuxuu kugu reebayaa cudur uu kugu reebayaa oo sambabku wax ku reebayaa oo wadnahu wax ku reebayaa oo wuxuu wax ku reebayaa neerfuhu wax ku reebayaa maskaxdu wax ku reebayaa murquhu wax ku reebayaa kelyahu wax ku reebayaa. Marka dhibaato fara badan bay kaa galaysaa weliba kelyaha waxaad gaari kartaa in lagu dhaqo, dhaqitaan inaad gaarto ayaad ku siganaysaa. Marka cudurkan coronavirus leeyahay dhibaatadiisa aaday u fara badan tahay. Ka hortagiisa ayaa fiican, ka dabataga waa dhibaato badan tahay. Ka hortagiisa waxaa ka mid ah sankaas inaad ka xirato, gacnaha inaad ka dhaqato, bulshada isu imaanaysa oo farax badan inaad ka dheeraato sida alabariga, arooska iyo caweyska iyo wixii lamid ah. Marka Soomaaliyeey cudurkan cudur la yareysan kara ma aha. Markii hore waxay ahayd Alpha, Gamma ayaa yimid, Delta mid la yiraahdo oo qadiyaan laga joogay, hadda Omicron mid la yiraahdo. Marka waxay ku kala gedisan yihiin kuwii hore iyo kan. Waxa waaye kan saaqitaankiisa fudud aad buu u saaqayaa, xooli buu u soconayaa. Si hal qof hadduu qabo oo meel 100 qof joogto uu soo galo, 100 qofba wuu dhiibayaa. Marka cudurkan dhibaatada uu leeyahay waa taas. Cudurkan Omicron leeyahay wax la yareysan kara maaha. Adduunku waa ilaa hadda waa lala yaaban yahay, waa la ordayaa. Waxaan maqlayay shalmaana daraato Jarmanka waxaa la leeyahay sidii influenza camal waaye bahalkan. Qof laakiin sheegi karaa ma laha dhibaatadii uu leeyahay iyo waxa uu kugu dhaafi karo ilaa hadda lama hayo. Marka waxaad yeelaysaan waxaan walahayaa in lama hayo iyo bintaqana in laga taxadaro ayaa wax walba ka fiican. Taxadarka marka waxaa kaloo ka mid ah talaalaa jira, talaalaasoo ka mid ah biotech Pfizer, oo ka mid ah Moderna mid la yiraahdo, oo mid la yiraahdo Johnson & Johnson, mid kaloo la yiraahdo AstraZeneca, mid kaloo la yiraahdo maaragtay Sputnik oo asagana Russia ka yimaado, waxaa jira mid kaloo oo China ka yimaado. Haddii aad fursad u hesho intaasoo talaala, waa in mataqaana aad qaadataa oo talaalka aad qaadataa. Haddii aad talaalka qaadato waa ka badbaadaysaa, Ilaah baa wax badbaadin kara. Dhibaato fara badan inay ku gaarto ayaad ka badbaadaysaa. Marka talaalka la qaato yaan laga jixinjixin. Cudurkan cudur la yareysan kara ma aha, lama yaqaan. Jarmanka hadda waxaa la leeyahay ilaa bisha June, July in la ciribtiraa la rajaynayaa. Waxaas oo dhan waa rajo iyo sheegitaan, laakiin cudurkan lama yaqaan. Wax Alla keenay weeyaan. Marka ha laga taxadaro, taas ayaan ummadda Soomaaliyeed horta u sheegayaa. Dr. Cali Mucawis ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay dadka doonaya inay soo booqdaan isbitaalkiisa ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii. Waxauna sidoo kale dhakhtarku uu ka warramay waxyaabaha laga heli karo isbitaalkiisa ku yaala magaalada Nairobi. Aniga waqti xaadir inaan ku sugnahay magaalada Nairobi, xaafadda Islii, 10 Street, Mau Awis International Hospital wax la yiraahdo, inaan ku sugnahay aan joogo ayaan rabaa inaan u sheego. Marka hadda iyo wixii ka bacday waa joogi doonaa ayaamahan. Qof allaala qofkii danaynaya Nairobi baan ku sugnahay. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada xaafadda Islii, 10 Street International Hospital, Mau Awis International Hospital, diyaar baan idinkugu nahay. Wax allaala waxaad tabanayso. Haddii aad wax mataqaana faa'iidaan kala gaaraynaa waa noo iman kartaa hadduu allaa idmo.